shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si rasmi ah uga furmay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga wadani iyo aasaasayaasha xisbiga, ergooyin kala duwan oo ka socda gobollada iyo laamaha dibadda, madax dhaqameed iyo marti kale oo ka socda xisbiyada kulmiya iyo wicid. Ugu horreyna waxaa shirka lagu ansixiyey 3 xubnood oo noqon doona shirgudoonka inta uu shirku socdo, waxaana gudoomiye loogu doortay Cabdiqaadir Jirde, ku-xigeenna waxaa loo doortay Axmed Xasan Fagfagaaj, halka xogeyaha shirgudoonka loo doortay Barkha Jaamac Batuun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha shirweynaha, waxaanu ka warbixiyey qaabka uu socon doono shirkani. 2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinadii laga dhagaysanayey howlwadeennada xisbiga berrito waxaynu galaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday ilalka u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno. Dhankooda siyaasi Ismaaciil Yare, gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha, xogeyaha guud ee xisbiga wadani Khadar Xuseen Cabdi, gudoomiyeyaasha garabada dhalinyarada iyo haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hoggaanka xisbiga wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Xisbiga wadani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Soomaaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad. Cirow for 2022. Insha Allah hadii la ilaahdo way noo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo hadii ilaahay ilaahdo insha Allah. Higsigiisuna uu yahay maaha inuu badiyo higsigiisu, laakiin higsigiisu waxa weeye in 70% codadka reer Soomaaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiile iyo xarunta Muuse Biixi hadii la helaado insha Allah. Gudoomiye aana musharax madaxweyne, waxaad ku niyasabataa in dhalinyaradu hareertaada joogtay, in dhalinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weliga ilaa ay dalkan ku gaarsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan. Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray in uu xisbigu bixii uu u ballanqaaday haweenka uu maantaba muujiyey oo 30% la nasiiyey ay ka muuqato ergada 6 gobol ee Soomaaliland in haweenka intaa la egi ka yimaadeen. Cabdillaahi Daahir Cukuse, siyaasi Jaamac Shabeel iyo marti kale oo ka socda xisbiyada kulmiya iyo wicid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Kulmiyaha cusub isagaa kulmiyihii hore maaya, markaa idinka isagaaba hawladii ka furtay meelaha ay dadku tegayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa oo aanu kugu tuunsanaynatay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda. Arkaysaan oo dhiinu arkayaan oo iskama socda reerkeedii oo cid jecel iyo cid neceba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka laysla gaaro. Mar walba waxaan jecelahay haddaan xisbiga kulmiya nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato, ayaanu mar walba jecelahay oo ay guulo gaadhaan. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, oo halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray xisbigu, kaasoo hadda jira muddo 10 sannadood ah, isagoona isla goobtaasi kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo gudoomiyaha xisbiga, taasoo uu sheegay inuu ku dhiiraday isagoo aan gaadhin kursiga madaxweynaha inuu wareejiyo xisbiga. Mar weyn iyo mudanayaal, sida la wada ogyahay, xisbiga wadani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan xisaabta qaranka. Waxaa mahadsan
كادر في حزبك وطني أهل كومات الشوق سوق جالسي نحن كدوبية حزبك النقضي لبكوني اللبية تمركي حلقاس وأمرك الشهادة حزبك نمد اللسيي حزبك وطني صاحب الله موسي فيصل لابد هو يجري حلكة بدوبية حزبية داهانا لابد هو يجري حسي إيشي أريكم وهان ما أنت شروينها لابد حزبك وطني هرتيسة كذا نواقع يا كذا نواقع يا إن كهري إن روتر تبو مر لباد حلك الجدوية حسب جوابني أهينا مشرح تاجن وروتر تبايا حلك مدعوينا شبورية السومالي لان دور الشهادة مدح التوية صدحية طوالك النوفمبر لبقر يلا ميلا وقدم بنتي وحالك سيكا اللي قدوميها قولها وكيلة سومالي لان عبد الرساق خليف أحمد أهنا قدومية كحيقانك حسبك وطني يسوقنا بقادية قدومية عره وقاتي قوانك السينما وهو الحال افتاق وحيو كهليلا وهو حاضو كوبن حانو نورانيا وحينو باهنهاي قف قصتو هالكن كهالينا درين في سكوموتشي إنا إنو مرينو مالحرار أدك ودلكو إسبدلو باهي إن شاء الله تعالى وحينو بلنا مالين تدورشدا إيو إنو قولو ديار قرونا إيا حاول بضن إيا تعبضنا كوري